السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الصومالي وين قال أهان بحضة كحران دانان ميديا ما أنت وحان كسوغان هاي أو نغو تيم وحان كسوغان هاي تيم دانان ميديا دولايت كمغالة غارسة حاتن وحا دور كيلو حل كيلو متا كير نوجرتو مغالة كنو وعد أركيسان لوكسو ودو غوي لمان حولها ووقت غوذي وقت عرب بالغجرة مدام أنغو أنسان ناي مدوينكي ودن بيه أن إدي سوبت ناي روباب magaaladii aan saameen ku yeeshay isku socodkii gabaadiidka oo xirmay bii oo bii soo fatahay bal qaar kamid oo warbaahinta ee dadka ku xiran warbaahinta dhanaan wax naga codsadeen bal inaan xogaa u yara bedelno jabi kale aan gelino maanta in dad duuglaan idin keenay waxa arkaysaan indhihiina saad u bedelataan maskaxdiina ay u bedelanto dhul wada cagaaran aad u aragtaan waad aragtaan xoolihii way wacnaadeen oo waad dareemi kartaa xoolo xilli abaar ka soo baxay oo xilli aran jooga naqbay dhulka dhuma wada naq miiran weeyaan xareed diba fadhisa cooskii ba meel walba daadsan wad arkaysan alxamdulillaah aad baan ugu faraxsanahay dhanaan mediana mar walba waxay aad diirada ay u saartaa dadka ku xiran codsiyadooda hadaan dhahdaan nimay hodaba qorkiisa maan walba daba qorkiisa inaad fuushaan muuqaal noo soo duuba adinkoo girgirka ku taagan xataa waan samaynaynaa waayo waxaad tihiin saraakiishii maamulaysay ama milkiilayaashii xaqa u lahaa dhidibadana u taagay warbaahinta dhanaan runaantii jawigan nagula qaata nagula raaxaysta keligeen ma ahane dhanaan media oo dhan dadka ku xiran dhanaan media ma dhehna subscribers waxaan dhehnaa walaalayaal nala socda maanta gaarigan nala saarneedeen jawigan waad nala qaadanaysaan aad baad u mahadsan tihiin idil ahaantihiin waan idinkaga mahadcelinaynaa ku xirnaashihiina la socodkiinana waad ku mahadsan tihiin run ahaantii waxaa safarka igu weheliya nin la yihaahdo cabdirashiid dhanaan sidoo kale waxaa igu weheliya xamse ansaari dhammaantoodna kamerada gadaashiisa taagan yihiin waxay leeyihiin warbaahinta dhanaan dadkii dhanaan ahaa salaan naga garsiiye marka anaa u hadlay anoo afhayeenkii dhanaan media ah salaanta waan idin soo garsiiyey waan rajaynayaa inaad naga gudoontaan wabilahi towfiiq